runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinkula kulmo guddiga doorashooyinka ee siid ee somaliland oo ay hogaaminayaan guddoomiye cabdi xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi waxaan aada u soo dhoweynayaa heshiiskoodii waxaan aada u soo dhoweynayaa sida ay u wada tashteen waxaan aada u soo dhoweynayaa midnimadoodii iyo halkay u socdaan si ay ku gaari lahayeen waa soo dhoweynayaa waxaan rabaa hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo mar allaala markay howlahooda soo diyaar garoobaan anigana aan diyaar u ahay sidaan gacan ugu siin lahaa hawshaas fulinteeda waxaan rabaa guddiga doorashooyinka ee somaliland siit somaliland inaad gacmaha isqabsataan inaad feejignaataan inaad hawsha si wanaagsan oo transparenti ah oo cadaalad ay ku jirto aada u maamushaan wada shaqayn dhow aada la yeelataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan rabaa mar allaala meesha ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha diyaar ayaan u ahay makaankay ku heshiiyaan ama goobtay ku heshiiyaan oo doorashada lagu qabto diyaar ayaan u ahay fikir kastoo ay ii keenaan oo wadajirkooda ah waan garab taaganahay shacabka soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa waxaan halkan rabaa inaan idinkaga caddeeyo in somalilan doorashadeedii ay hore u socotay waxaan sugnaaba waa doorashadii aqalka sare ee somalilan waxaan leeyahay tiimka somalilan hambalyo shacabka soomaaliyeedna garab waa inay ku siiyaan walaalahood somalilan siday u heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah aad ayaa u mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu